حكومتها سومالي لان ايا سيتي سي مسؤوليتا وركيس كو هبصد او متافر عشاء كحنا حروتا سي اي دي دا اي مقالد هركيسا سعيد خضر عبد الله اي ولبا عبد رشيد نور وعايس قدوميها أورورك الصحفيين تسومالي لان سولتا محمود عبد الجامع حوتو او مدبكو هولانا سيتي تمسؤوليتا وركيس كو هبصد oo warfidiyeenka kula hadlay faafka hore ee xarunta CID da waxa uu sheegay inuu soo dhaweynayo siidayta mas'uuliyadda wargeyska waxaanu geesteeda walaac xoogan ka muujiyay si socoshada dacwadani in xar ilaalinta ka dhaxdhaatay oo asbaabta markii horeba wargeyska xayirnaa haruntii marka taasa keentay marka xar ilaalintu in ay ka cadato ay xidho labada wariye kadib waxa marka maantaan isla afgaran markii aan wada hadlay xar ilaalinta in dacwadii hore ee wargeysku ay sidoo u socoto ee labada wariyana ee dacwadan dambe iyo adan dambe xaraantu runtii ay u soo jeedisay damaanad lagu sii daayo runtii oo iyadana aanu sida sharciga labadaba u marno ana waa mid meesha taala horena heedaha garsoorka iyo xukuumadda aan uga wada hadlay wariyaha in dacwada marka lagu soo ogo runtii sifo sharciye loo migay ee dacwadaasi sidoo u socotay muddo imika 3 wiigaba way socotay xaraanta laga sugayay aadi ay ku soo ogeysay marka wargeyskaas marka taasi waxay qaadaysaa wadadeeda tan labaad wariyaasha lagu xireena waxa ahayd isfaham waay geestooda Saciid Khadar Cabdullaahi iyo Cabdirashiid Nuur Waais oo koobtani ka hadlay waxay u mahad celiyeen dhammaan dadkii ka qayb qaatay siidaytooda waxaan jeclahay inaan u mahad noqo marka ugu horeysa ururka saxfiinta Soolja oo ka hawlgalay sidii xurriyadeeda markii dib loogu soo celin lahaa sidoo kale waxaan soo weyn ugu mahadnaqayaa dhammaan tolka aanu leenahay hadaan nahay saxafada Soomaaliland waxaanu ka midnahay dadka ugu tolka badan leh waxaan halkan uga maanqayaa dhamaan saxafiyiinta reer Soomaaliland ee ku kala dhaqan guud ahaanba gobolada iyo degmooyinka dalka sidoo kale waxaan mahadnaqnaa maamulka xarunta CID-da oo runtii muddadii aanu joognay si wanaagsan oo la dhaqmay waxaan halkan uga mahadnaqaynaa gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Soomaaliland ee Soolja Maxamed Cabdi Jaamac Xuuto iyo dhamaan saxafiyiinta kala duwan ee ka soo waranta gobolada iyo degmooyinka iyo caasimadaba waxaanu si weyn ugu mahadnaqayna kaalinta ay ka qaateen muddadii aanu xidhnayn ee 3 cisho ahayd waxa kale oo aanu mahadnaqaynaa in cadaaladda bahda cadaaladda aanu ku kalsoonahay maxkamaddu oo dacwadeedu sii socon doonto isla markaana aanu aad iyo aad ugu niyadsanahay in processka aynu marno sharciga at the same time aanu filayno in ku guuleysan doono wixii ay tahayna cadaaladda iyo maxkamaddu aanu ku qanci doono insha Allahu dacwadani loo haysta mas'uuliyiinta wargeyska hubsad ayaa sii soconaysa lamana garanayo waqtiga ay soo afjarmi doonto Patrick Koosaar.